وفتي هجامين يو سيركا وسارد دور مرين تبيرا سومالي لان احمد مومن سيد وبري ودن بي سفر كومر يي قار كميدا غوبلة دالكا ايام انت سو غاري مغالا دا عيرقا بي حرونتا غوبل كسناك وحان هال كاسي وفتي وسيركا كسور دوويي مسولين تمامل كا غوبل كسناك يو كوا دقما دا عيرقا بو مدح دقميد يي قار كميدا بير اللي دا غوبل كسناك وغورينا وحال كاسي كهد لي سدوا وسارد دور مرين تبيرا سومالي لان غوبل كسناك محمد يوسف ديجل halka waxay noogu yimi wafdi oo hoggaaminaya wasiirki wasaaradda horumarinta beeraha ee qaranka waxaan ku leenahay wasiir halka waxa taagan dhamaan dadweynihii gobolka Sanaag oo isugu jira beeraleydi iyo madaxdi gobolka waxaan ku leenahay way noo dambaynaysaa faahfaahinta iyo warkeenu si wanaagsan halka ugu soo dhawaaw si wanaagsan waanu ku soo dhaweynaynaa aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay sida aad noo soo qaabishay adoo ay markii kugu horeysay taad muday sidoo kale waxa yana halkaasi kelmado soo dhaweyn iyo fariimaha xambaarsan ka yiri barasaabka gobolka Sanaag maxamed axmed cali intiin baro iyo masuuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa mudane wasiir waxaan kugu soo dhaweynaa maanta aad nasiib yeelataan kugu soo dhaweyno magaalada madaxda degmada Ceeri Gaabo gobolka Sanaag aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa niyad furan baan kugu soo dhaweynaa qalbi u dhow dalkaaga iyo degmadaada iyo dadkaaga ee wasiirka wasaaradda beeraha horumarinta beeraha ee axmed muumin saad aan maanta halkan u taaganahay soo dhaweyntiisii waxaan leenahay wasiir soo dhawow ku soo dhawow gobolkii Sanaag ku soo dhawow degmada Ceeri Gaabo ku soo dhawow magaaladaadii iyadoo shacabka wasiir maxamed muumin saad waxaan leenahay wasiir gobolka Sanaag waa gobol khayraad badan oo gobollada beerahana in laga maalgeliyo culays la saaro u baahan ku soo dhawow waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan wasiiradii u horeeyay ee gobolka soo booqday ehtimaamka soo siiyana waa tahay waxaan ku leenahay soo dhawow wasiir ku soo dhawow gobolkaagii shacab iyo maamulba waxaan kugu taagnayn halkan inaad gobolkan Sanaag waa gobolka ugu ballaaran horta gobolada Soomaaliland waa gobolkii wanka galay bergina wada weyd baanka sartankii beeraha loogu jiray waa gobolkii wanka galay waxaan u baahanahay maadaama aanu sidaanahay inaanu xagga qacantiinana wanka ka galno insha Allah wasiir waa gobol qudrad aad aad u badan baa ka baxda mushkiladda haysata isla kuma dalaan bay lahayd alxamdulillah waa tan wadada inoo furantay dhawaan tareelayaal aan halkan ka soo roro basal iyo barandha waxa ku arki doontaan Hargeysa insha Allah khayr baan idin rajaynaynaa waxaan ku leenahay wasiir ku soo dhawow gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed oo ka mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyay ujeedka socdaalkiisa dee socodkaygu ilaa shalay ilaa intii in badan baan soo soconay waxaan u soconaana waxa weeye inaan ogaano xaaladda guud ee beeraleyda ee gobolka Sanaag inaan ogaado inuu ku hurgalo waqti badan baynu wada joogaynaa waxaanu ku hurgalaynaa oo aan u socdaa waxa weeye inaan ogaado beeraleyda xaaladda ay ku jirto si aan aniguna wixii awoodayda dowlad ahaan iyaga wasaarad ahaan baan u qabanno marka dib waynu is wareysanaynaa waynu wada joogaynaa wixii tala midaysan baynu ku wada dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo ma waxaan soo dhawaynta hal la yareeyo waxqabadka hal la badiyo laakiin dee waa gobolkii ugu horreeyay aad laygu soo dhaweeyey weeye gobolkan aad baan isku garanaynaayo anoo xisbiyada qaranka ka mid ah uma niman jiray waa markii horreysay aan wasiiraan imaado waxaan jecelahay kulley dee mana midna waxaan waan sidaas waa markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland yimaado gobolka Sanaag tan iyo intii xilka wasiirnimo loo magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV magaalada Ceeri Gaabo.